kulan wacan wanaagsan idilahaantiin bay ikhtiyaartaha wada nagala xidhiidhaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan waa markale iyo xubinteena faaqiyada waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan dirada ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haa tan naga soo gaara dalka Ethiopia iyo guud ahaan geeska Afrika qodobada aad ku maqli doontaan waxa kamida Soomaaliya oo isugu yeedhay wasiirada arrimaha dibadda ee jaamacadaha aan idhaahda jaamacadda Carbeed waxana la tilmaamayaa inay xiisadan ka yeeshaan kulan degdeg ah oo lagu taageerayo dowladda dalkaasi Soomaaliya aqoonyahan u dhashay Soomaaliland oo si weyn uga biyadiiday isafgaradkii waxa lagu sheegay ee dhaxmaray madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo Waliba Abiye arrimahan ayayna ku tilmaameen waxaan la aqbali karin taas oo ku keenay karta gabi ahaanba in la waayo Soomaaliland iyo mustaqbalkeeda waxa kale oo daawadayaal barnaamijka aan ku maqli doontaan dawladda Turkiga oo la tilmaamayo inay si weyn u garab istaagi doonto dalka Soomaaliya gardarrada cadarna ay ka difaaci doonto waxaana la tilmaamayaa in dhalinyaro loo soo carbiyay dhanka cirka ay dhawaan ka howlgali doonaan aan idhaahdee goobaha loo asdeeyay dalkaasi Ethiopia ee uu ku wareejiyay madaxweyne Muuse Bihi haddaba xiisadda ka dhalatay iyo wadamada reer galbeedku oo laftigoodu qaarta qaarkood ay u khuurinayaan ama daaha gadaashida ay ka daba taagan yihiin dalkaasi Ethiopia ayaynu daawadayaal ku daaha qaadi doonaa dawladda dalka Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed si weyn ugu dhaliilay ka gaabinta ay ka gaabinayaan ceydinta safiirka iyo waliba diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kuwaas oo si weyn u kala shaxaadaya dawladda uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid wax ka og heshiiskan aan idhaahdo dhexmaray madaxweynaha maamulka Soomaaliland iyo waliba dalkaasi Ethiopia haddaba barnaamijkeena ayaynu daawadayaal sif weyn ugu qaadaa dhigi doonaa waxyaabaha laga yiri iyo waliba qodobadii iyo waxyaabihii ugu dambeeyay barnaamijka waxaa ila falanqayn doonaa saaxiibka shido asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay ee guud ahaan ba geeska Afrika ee shido soo dhawow waan dhawaa saaxiibe hadii aynu ku horeyno jaamacadda carabta ayaa shir degdeg ka yeelanayso Soomaaliya ugu yeedhay marka maxay kula muuqataa aad iyo aad badan mahadsan tahay Colonel Faragudow waa dhab dawladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay si degdeg ah ay uga dalbatay jaamacadda carabta inay wasiirada arrimaha dibadda ay kulan degdeg ah ka yeeshaan xaaladda Soomaaliya ee si cakirmaysa ee marba marka u dambeysa cirka isku sii shiraysa waa Ethiopia iyo Soomaaliya ama Ethiopia ku qabsashada ay Soomaalida ku qabsatay badda seyla ama dhulka waqooyiga Soomaaliya haddana ay ka howlgalaysa ay bilowday barnaamijkeeda ay dawladda Soomaaliya weli waxay u taagan tahay baa la yiri sida waa barnaamijka lagu qoray in ay difaacdo iyadoo weli diblomaasiyiinta iyo maartay adduunka iyo saaxiibada gaarka si weyn ula socodsiinaysa inay qayb libax la ka qaataan ama maartay dawladda Soomaaliya ay ogeysiinaysa caalamka dhan inay gardarrada Ethiopia wixii ka dhasha ay mas'uuliyadda Ethiopia qaadanayso marka dawladda Soomaaliya waxay isku yeedhay wasiirada arrimaha dibadda ee jaamacadda carabta oo la filayo kulan degdeg ah inay ka yeeshaan oo sida ugu dhaqsaha badan Soomaaliya lagu taageerayo dalalkan jaamacadda carabta sida aan ogsoonahay way ku kala jabeen barnaamijkan Ethiopia ay soo fargelisay Soomaaliya ama dhul Soomaaliyeed ay qaadatay oo badda ay gacanta ku dhigtay Ethiopia way ku kala arag duwan yihiin waxa arkayna in aqoonyahan oo Soomaaliya oo xalay ka hadlay barnaamij dood wadaag oo lagaga hadlay Ethiopia ee ma suurta gali kartaa ma qabsan kartaa badan ay hadda Ethiopia ay sheegatay inay Soomaaliland ku wareejisay ama Muuse Bihi Cabdi ay kala saxiixdeen ma qabsan kartaa oo dood wadaag laga qabtay ama dalalka Islaamka maxay Soomaaliya ka caawin karaan Ethiopia ma jiraan dalal muslimiin ah oo garab ku siinay oo arrintan ku taageersan sidoo kale ogsoon yahay Ethiopia iyo Soomaaliya dagaalkii dhaxmaray aan u filayo inuu waagi Soomaaliya galbeed la rabay in gacanta lagu soo celiyo dalal waxaa jiray muslima oo jaamacadda carabta ka tirsan oo sida dalka Yemen iyo dalal badan oo la saftay baa jiray Ethiopia oo Soomaaliya dagaalka soo qaaday baa jiray marka carab badan oo waxaa jira Ethiopia ku taageersan ma jira oo Soomaalidu wax wanaag u hayn Soomaaliya la qabsadana habeen dhaarba oo loolaya waxaa kamid ah dalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ayaa kamid ah marka ninkaasi waa hadalka iga xadaya wuxuu yiri koo waxaa ka weyn Imaaraadka in Soomaaliya la qabsado dawladda Imaaraadka Soomaaliya way la hadashay baaqna way dirtay meen ka soo jawaabin way ka gaabsatay hay waa ka amustay waa dawladdu isu dhibey weeye waa dawladda xasheekh isu dhibey iyadoo Soomaaliya laga saaray oo dawladdi maxamed abdullahi farmaajo ay Soomaaliya ka saartay oo soo celiyay xasheekh hadda waxay la safan tahay dawladda Ethiopia barnaamijkan waa iyadu ugu dambeysay dawladda Imaaraadka Ethiopia waxay ka wadaysay Ethiopia ay bad ku helay iyadoo walaal ku dhiirigelinaysay dadka hadda jilacsan ee wax laga qaadan karo inay Soomaalida yihiin ama dadka la kala qaybin karo dhaqaalana lagu hafin karo dhaqaalana lagu kala qaybsan karo siyaasad kale cabsi gelin ahna ayana lagu qabsan karo inay Soomaalida yihiin marka
جامعات عربتا كلن كان دق دقها دلال بدن عربي ده جديد دهنا أو أما كلن كان كسر قيب جلين أما عدك كود جديد دهنا عدك جديد ده استعمال دهنا أما كلاش حاد دهنا أما كلاش حاد دهنا عربتا كله العقلو كله قايمين دهنا سعودي كله يسوق لما هو إنه سمالي عضين دهنا سعودي كله يسوق إنه يتو بلا سفينة أيوة بدن تاع لكن أوسك استوى أهتم الصومالي ويسكوي يداي وح نتيجة كسب حسن آدم ونعكسنه تذكر الصومالي يا قويهم كوبا يدبلزين وعليين رجف عن عربتها كم صوصعته وعربت وقتي على ويس الصومالي صومرتي مين التاجرين وقتي أي دولة الصومالي جري جرتي تقال الله أي توب يسوي أحمر جري دور خجر داعي هل طلعوا عرب كوت هاجر ويرى كوت هاجر أي أو أما نرو كوت هاجر ويرى أنت هذا بدن هوست بحب يلاقيها كزنجرين إثيوبيا ما أنت أي سوالف أو تباريرتها والدفاع أو أدو يري هنا وبلس في إمارات كركوكا ولا إمارات وخندرا خندراس كذا كقاتل أيو كميديا إثيوبيا إنه مال جريان ربع دكذا أو قبضة أو سوالف الجبيه هم بلقي جورو أو ده كان سوالف حول قتال قبضة حول هذا الحراش حول هذا الدوفيو سوالف أفكار لوريكس والجبيه هم بدن بدع عس يو إنديان أوشيان ي باب المندب سوالف لقى بابيو وين أود كي يلانن يلا هذين يا بالير مركا سوماليا حسش واحد مملك سوحد مدولي إن الباب هذا كرجع عيان إن نقص نبد مدا حتى مملك حس قاب كل رقم يدب أيوة كرات يجان عيان تتك أيوة عدوان حتى إن قدم بيسين بد مدا كان عاد عرب أريمه دبده دلالك عربته إن دلالك إسلامه إن قدم بيسين بد مدا جامعة عرض كم سنة وزير أريمه دبده وحكوا عدين سدم الكو ورسوا على هاي إنه هالك فشل فيه ماده ودلال بدن يكود دلال وركو وحجة أما أي يونايتد كلا هايان ملايس كل جيران الجامعة عربتها يا بهالك كلا بودي كونه كلا محيين قلنا مركز دولة الصومالية لبطل أو كريهة ودرك إسلام كترسن سلام مصر يو دلك تركيا كلا ده وأنت بدل تركيا وسيرة ده بعيو برامج كم تغيران هذا الصومالي جعلك كم تغيران لكن واحد كلين ما نيت كدولة أيان إلعلنا هنا ما نيت ما دايو دولة عطس نصوت الزتة ما نيت كده أيان إلعلنا هنا يبو تغيران لكن الصومالي جعل كل يسترك وكم تغيران ما سرع الصومالي جعلك مجرو لكن عيب يتوه بوقف يبو يقع باي ولا لقي جولستي يربط أنا قرر العصا يهوب أيسيجل أجلس أفريقيا يوم يوم من دخل أيسيجل ورا ضم أيسيجل زيربطه الصومالي أجمع هذي لا هو بنسيني لكن مصر جعل الصومالي يكون دفاع عيسو قولوا هذا مقبض ولو يا مصر مركزنا عدو يلا سفتها صومالا يلا سفتها وبرامج أيوة تحاول هذا يتوه بكحمان تدوه ما لا يسوى مرتين على أمريكا وربا ست وصل يتوه بوعد ولد قال مو ذي ستة برنا قوي وين مركز هذا وحاول صومالا تقول عجبتي لكن جعل لا ليه الصومالا بعد تبرير قرب سنينا وأسكري مصاري وسيل حكده قال ما يه كمجرت قولوا بكحمانهم لكن هل كذل أنا أمسنا يا مان تطر صومالي قرب استاي أنا أمسنا أنا كوكل صونا أنا أمسنا إنه النف يمال يقول من التكنولوجيا ده أزرع أو استعمال أيوة أو صومالي ده لقى يا أبو إني ورقة ما هي إني جمع هذا لك عيو أو جمع هذا أزيد أي جناح سيتوبيا يو أسكرت جديد كلو قالوا أقول أضم جريان خسارة من يتوبيا لك زوج قالوا وقولي ده جناح سي وصورة جل وإني كسر خسارة بده تحسوا جمع هذا أنتوا ماشي هذا لكن إنك التكنولوجيا تهدي له أما هو ده له أنا كنت أعلمه أما هو ده لسكو ريقه وحنا مثلا هاي تركو إني سوين قرب أقسم دونا صومالي ده